qaar ka mid ah ururka haweenka ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa eedeyn soo jeediyay Marwo Farxaan oo ah gudoomiye ururka haweenka gobolka Kiiraan oo ah gudoomiye ururka haweenka gobolka Kiiraan waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay isla markaana sheegay inay xilka ka qaadeen gudoomiye ururka haweenka gobolka Kiiraan xilkana ka qaaday gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Kiiraan waa ka weynay laba sano aan sugeynay saas daraadeed ayaan hawsheeda idmo weyday aan mooshin uga keenay gabadhaas saacadan laga bilaabo xafiis shaqeeya oo gobolka Hiiraan ku yaala oo urur haweena ma jiro haddii la sheegana waa been waxaan taas ku darayaa maamulka gobolka wuxuu sameeyey maamulka gobolku yaa wax la yiraahdo caburin gabdhuhuna waxna waa dooran karaan waana la dooran karaa caburinta maamulka gobolku sameeyey waa ku cambaaraynaynaa gudoomiyaha ururka gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheikh Hussein inuu ummada maadaama uu arrimaha bulshada yahay inuu dhex galo oo wixii dhibaato ah oo bulshada dhex yaala uu dhex dhexaadiyay ahay waa ka weynay taasi waa ka weynay waxaan ka hadlaynaa arrintii ka dhacday maalin dhaweyd gobolka faragelin ayaan ugu sameeyay maamulka gobolka haweenka waa xor waxay leeyihiin waa arrimaha bulshada ayaan nahay maxay ahaatay doorashaan qof ku keenay qoftii codkaan kala noqonay cidii tiraara urur haweenaha ka dhisan waxay rabaan inay dadka isku dilaan waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka waxaan u sheegaynaa waxgaradka gobolka Hiiraan haddii dhacdo in xafiis ma furno saacadaas laga bilaabo xafiis furan oo shaqeeya haddii la arko ma laxaa la iswada qabsanaya baad maxaan ku sheegay aan ujeedinayna dowladda Soomaaliya iyo kalsooni aan kala laabanayno gudoomiyihii hore ururka haweenka Marwo Farxaan Cumar Arbi. Kii hore ee muhiimadiisa ka hadleen dawladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle, dawladda maamulka gobolka Hiiraan, madaxda Cuqaasha, salaadinta gobolka Hiiraan, wax garadka, waxaan u jeedinaynaa baaq ah in la soo fargeliyo arrinta ka jirta gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira waqti la qabsi, waxaa ka jira in maxaa ku sheegay kalsoonida ay kala laabteen marwooyinkii soo dartay gabadhaas ay tishalay halkaana ayaga isku yimideen waxaan ogeysiinaynaa ummada Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee maamulka gobolka Hiiraan xafiis ururka haweenka ay leeyihiin shaqeeyo inuu sii jirin waxaan fidinaynaa gobol nabadeed jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ogeysiinaynaa waxaan ogeysiinaynaa ra'iisul wasaaraha Cali Qayr waxaan ogeysiinaynaa dhammaan intii dowladda dhexe oo mas-uul oo madaxa oo ragga koobna dumarka koobna wasaaradna oo wakaalad leh oo cilmibaanale oo gola sare iyo gola hoose aan ogeysiinaynaa arrintaas ay bandhig u tahay Star TV Baladweyne.